السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعا وحين كسو قادن دونا خلافك علوس سوكلا دحقلي رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالية يمدحويني محمد عبد الله فرماجو كاسي أصلك كوهايا شقك جوجينت ورئيس الوزراء وكسمي فهد ياسين تليها إذا كان بتسجد يصير دونك قرنك الصومالية أرنت عسى أمرك الدنب سدك دجم دحوينه وجوابي استجا أشيء إن أنا رئيس الوزراء وحق لهين إنه شقك جوجيو فهد ياسين بلاد أنو كهرين قرالك رئيس الوزراء شقك جوجي سركالك وسر يصير دونك قرنك الصومالية فهد ياسين رئيس الوزراء حكومة الجمهورية الفدرالية الصومالية مركي أو أركي قضبة تضبي سجاشنات سجالي سجاشنات يبقلاد الدستور ككمل جارك إيقيح يا أوذها حكومة الفدرالية الصومالية مركي أو أركي قضبة تبنات الدستور كإيقاد ليا إن أن أود الدولة مرنا لا استعمال ميل أقدعت كرامة آذنها مركي أو أركي قضبة صدحية تبنات الدستور كان هذا حق نلاشة markii uu arkay qodobka 127aad ee ka hadlaya in ciidamadu dhexdhexaadka noqdaan arrimaha siyaasadda isla markaana garowsaday sida agaasimaha hay'adda nabad sugidu ugu milmay arrimaha siyaasadda dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo aad xasaasi u ah markii uu tixgeliyay go'aanka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo baarlamaankii 10aad hortiisa kula wareejiyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya hoggaaminta doorashada iyo amniga markii uu garowsaday in warbixintii hay'adda ee ku saabsanayd kiiska Ikraan Taliil Faarax aanay ahayn mid lagu qanci karo markii uu arkay warqada sumadeedu tahay haa ha sanaq la da ibir hal afar jitin laba hal ee uu soo saaray agaasimaha guud ee Niisa taas oo muujinaysa sida uu uga madax adeegay in uu fuliyo amarkii ra'iisul wasaaraha ee 4/9/2022 ee lagu faray in uu 8-14 saacadood gudahood ku keeno warbixin dhameystiran lagu naqanci karo markii uu tixgeliyay duruufaha doorashada ee dalka uu ku jiro danta guud iyo cadaaladda ilaalinta sumcadda hay'adda nabad sugidda qaranka iyo ka hortagida khatarta amni ee ka dhalan karta waxa uu xeeriyay qodobka koobaad ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya wuxuu shaqada ka joojiyay agaasimaha guud ee hadda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka mudane Fahad Yasiin Haaji Daahir qodobka labaad waxa si kumeel gaar ah loogu magacaabay sirreeyay guud Bashiir Maxamed Jaamac agaasimaha guud ee hadda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka qodobka saddexaad waxa la farayaa dhammaan hay'adaha ay kala dhaxayso shaqada agaasimaha guud ee hadda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranku in ay gacan ku siiyaan hoggaanka kumeel gaarka ah xil gudashadiisa qodobka afraad agaasimaha shaqada laga joojiyay waxa la farayaa inuu xilka ku wareejiyo agaasimaha kumeel gaarka ah ee hay'adda muddo 3 maalmood gudahood ah oo ka bilaabmaysa marka uu saxiixo ra'iisul wasaaruhu warqadan qodobka shanaad xeerlayaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa la farayaa inuu baaris rasmi ah oo dhameystiran ku sameeyo kiiska Ikraan Taliil Faarax kadibna horgeeyo maxkamad sharci ah oo awood u leh qodobka lixaad xeerkani wuxuu dhaqan gelinayaa marka uu saxiixo ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya kaasi oo isaguna isla markiiba warqadaasi qalinka ku duugay mudane Maxamed Xuseen Roble ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya markii hadaba ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mr Maxamed Xuseen Roble uu soo saaray digreetadaas ra'iisul wasaare waxa markiiba ka jawaabay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo isaguna ku dhawaaqay go'aan la yaab leh oo kaga hor yimid talaabadaasi uu qaaday ra'iisul wasaare Roble madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii uu arkay warqada sumadeedu tahay xafiiska ra'iisul wasaaraha 314/9/2022 ee uu soo saaray ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble oo ku saabsan shaqo ka joojinta taliyaha hay'adda nabad sugidda qaranka iyo magacaabista taliye kumeel gaar ah markii uu arkay qodobka 78-9 ee dastuurka kumeel gaarka ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo qeexaya in madaxweynaha jamhuuriyaddu uu yahay ilaaliyaha iyo horumariyaha mabaadiida aasaasiga ah ee dastuurka uuna yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida markii uu arkay qodobada 79aad iyo 100aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo hagaya awoodaha laanta fulinta iyo xilka wasaaradda koobaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku aadan xilka qaadista taliyaha ciidamada qalabka sida taas oo ku eeg tala soo jeedin iyo fulinta hawlaha horumarinta siyaasadda dhaqaalaha iyo maamulka dalka madaxweynaha jamhuuriyadda isagoo dareensan muhiimadda ay amniga dalka u leedahay hay'adda nabad sugidda iyo kaalinta ay kaga jirto ka hortagga khataraha argagixisadu ku hayaan Soomaaliya iyo saaxiibada caalamkaba madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo ilaalinaya mas'uuliyadda ka saaran joojinta talaabo kasta oo dhiirigelin u noqon karta kooxaha argagixisada wiiqaysana sumcadda iyo kaalinta shaqo ee laamaha amniga waxa uu soo saaray qodobadan oo ka kooban afar qodob ku go'aanka ka soo baxay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya
مدني محمد حسين روبلي إن ويهي مد بالمرسن حيرارك أو أموافقسنين دستورك الدلك لبا وحال فريا تليها يد نبات سجد يسردونك قرنك مدني فهد ياسين حاجي داهير إن أوسي وضو هقامين تهي أد نبات سجد يسردونك قرنك سوافقسن دستورك يوريكتدي مدحوينه وكما جعابي صدح هي أد نبات سجد يسردونك قرنك وحال فريا إن أي هوركينتو قلها أمنيك قرنك وربحين تلقى سويي مركا لمديهو كلانك أغو هرية يقولها أمنيك قرنك أفر ugu dambeyntii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya wuxuu farayay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo golaha xukuumadu in ay si hufan ugu taan mas'uuliyadda ka saaran dhameystirka hawlaha doorashooyinka dhamaad intaas ayaynu ku soo gabagabeyn doonaa labadii go'aan ee kala duwanaa aadkana u kala foga ee ay maanta soo saareen xafiisyada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xafiiska madaxweynuhu bal hadda inuu eegno khilaafkani halka uu ku dambeeyo